shirkadda erisom ayaa maanta loo daafuray goob loogu talogalay in lagu dayactiro diyaaradaha munaasabadda daafurkan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horreeyaan xubno ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista iyo hawada soomaaliyeed wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha soomaaliyeed ganacsato ay hoggaaminayso rugta ganacsiga ee warshadaha soomaaliyeed iyo culamaa uddiin shirkadda arisom ayaa ah shirkaddii ugu horraysay ee qaada jiha ka gedisan midkii lagu yaqaanay ganacsatada dalka dhaqanka ganacsiga soomaaliyeed iyo taariikhdiisa intaba waxaana la xoojiyey in fikirka noocaane uu yahay mid keenaya horumarka ganacsiga soomaaliya ayna kaabi karaan dhaqaalaha dalka shirkaddan ayaa waxaa yeegleelay ganacsato soomaaliyeed dhammaan mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyay adeegga adeegga ay soo kordhisay shirkadda airosom ugu dambayntii kulanka waxaa soo xidhay wasiiradda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliyeed marwe fardowse cismaan cigaal waxaana ay ganacsatada ugu baaqday in ay maal gashadaan dhanka duulista hawada halkaasi oo ay ka jiraan fursado ganacsi oo fara badan